bismillaahi raxmaan iraxiim asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa kow iyo tobanka bisha juun sanadka laba kun laba iy labaatan qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doono haddii allaha awooda le uraali ka noqdo waxaa ka mid a ukrein oo ku dhawaaqday in ay heshay gantaale halis ah oo ay la bartilmaameysan doonto maraakiibta dagaalka ruushka ee kusugan badda madow maraykanka oo eedeyntii ugu adkeyd ebed u jeediyay ukreine guulaha ay ciidamada ruushka ka gaarayaan dagaalka ka socda waddanka ukreine iyo faransiiska oo ku dhawaaqday in ay qaadeyso tallaabooyin ka caraysiin karta ruushka qodobadan ayaa daawan doontaan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada daawadee fadlan hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biro oo jhanalka subscribeinosar sidoo kale faro gambaleelka si aad u noqoto daawadehena ugu horeya mahadsanid facebook haddii aad naga daawaneysan ad na soo faallowgareen wasaarada difaaca ee ukraine ayaa maanta oo sabti ah waxaa sheegtay inay ogaatay lix xambaaraha gantaalada nooca loo yaqaana cliberka oo diyaar u ah in loo isticmaalo badda madow maalin kadib markii faransiiska uu xaqiijiyay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgal kaas oo kor u qaadaya xanibaada dekada odesa ee koonfurta ukraine iyo sidoo kale in la xaliyo dhibaatada dhoofinta haruurka ukraine dhanka kalena washington waxaay ku dhaleecaysa kieve in aysan si dhabah u qaadin degniintii maraykanka ee ka horeysay weerarkii ruushka saddex bilood ka hor jimcihii madaxtooyada faransiiska waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay baariis in ay ka qaybgasho howlgal u ogolaanaya qaadista xayiraada dekeda odesa ee koonfurta ukrein iyo dhoofinta haruurka ukrein ee dalalka u baahan iyadaoo la kaashanaysa qaramada midoobay waxaan ku boorineynaa dhinacyada inay dejiyaan hanaan u ogolaanaya inay si ammaan ah u galaan dekeda odesa taas oo awood u siinaysa maraakiibta in ay gudbaan inkastoo ay jiraan miinooyin badda kuchira, ku jira ayuu yidhi la taliyaha madaxtooyada faransiiska waxa uu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in dalagyada laga dhoofiyo odheese ay gaaraan suuqyada kuna gaaraan qiimo macquul ah gaar ahaan waddamada afrika madaxtooyada faransiiska waxa ay sheegtay in madaxweynaha ruushka valadimir putin uu arintan ogolaaday intii lagu jiray wadahadal uula yeeshay macron sideed iyo labaatankii may isaga oo xusay in hindisaha jihadaasi ee ruushka iyo turkiga oo toddobaadkan laga wada hadlay aysan wax natiijo ah kasoo bixin faransiiska ayaa raadinaya go-aan golaha ammaanka ee arintan ku saabsan waxaana faransiiska uu muujiyey in ruushka iyo turkiga aysan weli arrimahan waxba ka qaban wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladana haddii aynu eegno wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada ukreine ay ku dhawaaqeen inay weerar ku yihiin gobolka khirzon ee koonfurta dalkaas taasoo ay ka baqayeen in ruushka uu ku darsado waxayna sidoo kale xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan cadaadiska ciidamada ruushka ee dhanka kharqiif ee waqooyiga dalka ukrein dooxada dombas dagaalku waa uu sii socdaa oo waa uu kusii xoogeysanayaa magaalada istaraatiijiga ee sahara donesk iyo magaalada ku dhow ee lisechansk sirdoonka britain ayaa sheegay in ciidamada ruushka ee ku sugan severo donesk aysan horumar ka sameyn koonfurta magaalada tan iyo jimcihii saraakiisha maxalliga ah ee gobolka donesk ee eukrein waxa ay shaaca ka qaadeen in xoojinta dagaalka ka socda fagaarayaasha ay caqabad ku yihiin daadgureynta dadka rayidka ah islamarkaana ay kordhinayaan halista kuwa ku haray goobaha ay ciidamadu isku harfadhiyaan maamulka ukreine ayaa ku qiyaasay in rubuc ka mid ah dadka ay weli ku noolyihiin magaalooyinka u dhow goobaha colaadaha ka socdaan kuwaas oo intooda badan ay yihiin dadda ah dhinaca kalena afhayeenka wasaarada difaaca ee ruushka egor waxa uu sheegay in ciidanka ruushka ay kusoo rideen gobolka danibor ee bariga ukrain laba diyaarad oo laga leeyahay wadanka yukrain kuwaas oo dagaal ku jiray waxa uu igorsh intaasi ku daray in ciidamada cirka ee ruushka ay dileen in ka badan boqol iyo konton askari oo ukraina ayna burburiyeen lix taangiya ah iyo laba gantaal oo ah nooca loo yaqaano grad madaxweynaha ukrain vlodimir seloneski ayaa mar kale ku celiyay dalabka dalkiisa ee ah in la dadejiyo ka mid noqoshada ukrain ee midooda eurub isaga oo mar khudbad ka jeedinayay shirweynaha dimuqraadiyadda ee copenhagen ka sheegay in loo baahan yahay in midowda uu ka gudbo afka iyo sidoo kale hanjabaada salanski waxa uu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in dalkiisa la siiyo maqaamka musharaxnimada xubinnimada midowda yurub oo aan looga tegin aagga cawlan halka dalalka ururka ay tahay in ay go-aan ka gaaraan dhammaadka juun in kief la siiyo heerkan sidoo kalena wasiirada arrimaha dibadda ee maraykanka canada iyo mexico waxa ay cambaareeyeen waxay ku tilmaameen duulaanka aan loo meeldayin ee ruushka waxayna ku celceliyeen inay taageersan yihiin madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee ukrein hor-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdan dal ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen ruushka inuu si deg deg ah ciidamadiisa ugala baxo gudaha waddanka ukrein islamarkaana uu kusoo laabto dariiqa wadahadalka iyo diblomaasiyadda bayaanka wadajirka ah ayaa lagu adkeeyay baahida loo qabo in la xaqiijiyo isla xisaabtanka dembiyada ka dhaca ukrein iyada oo la xusay in saddexdan waddan ay taageerayaan shaqada dacwad oogaha maxkamada dambiyada caalamiga ah iyo guddiga caalamiga ah ee baaritaanka madaxa bannaan ee ukrein bayaanka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay baahida deg dega ah ee loo qabo in si deg deg ah loo maarayo gargaarka bini aadannimada ee dadka rayidka ah madaxweynaha maraykanka joy bedden ayaa isna dhinaciisa waxa uu ku eedeeyay dhiggiisa ukrein valadimir seloneski in uusan maqlin digniinaha maraykanka ka hor inta uusan ruushka weerarin dalkiisa dad badan ayaa umaleynaya tani in inagu aynu buunbuuninayno markii aynu ka hadleynay xaaladan weerarka ruushka ee ukrein ka hor inta uusan bilaabin baiden ayaa hadalkaasi ka sheegay soo dhaweyntiisa los angeles laakiin waxa uu yiri waan ogaa in aan xogta u hayno dhankan madaxweynaha ruushka valadimir putin waxa uu u socday si uu xadka uga gudbo shaki kuma jirin selonskina ma uusan doonayn inuuna maqlo ayuu sheegay madaxweyne baiden isagoo la hadlayay warbaahinta maraykanka ayaa bilaabay degniinta diyaargarowga ruuska uu ugu jiro dulaanka ay ku qaadayaan dariskooda muddo dheer ka hor inta uusan madaxweynaha ruuska ku dhawaaqin afar i labaatankii februaayo howlgal gaar ah oo ka dhana ukrein digniintan maraykanka ah ayaa waxaa ka dhashay shaki waxayna dhaleecin aan kharsooneen ka keeneen qaar ka mid a xulafada yurub inkastoo dagaalada ka soconaya waddanka ukrein weli ay yihiin kuwa soconaya haddana natiijadu waxay u badan tahay in ruushka xooggiisa oo isugu geeya magaalada saharo donisk maalmaha soo aadan magaaladaas si uu gebi ahaanba la wareegi doono waxayna noqon doontaa magaalada xigta iyadoo sidoo kalena hadda lasii saadaalinayo magaalada kale ee xigi doonta ukrain waxa ay ka cabsi qabtaa in ruushka uu haddana aado magaalada kharzon maadaama dhowr magaalo uu sidanoo kale u qabsaday magaalada maribool ayay ahayd markii uu go-doomiyey dagaal culus oo muddo uu halkaasi ku haya kadibna uu la wareegay magaalada saver doniski ayaa ku xigtay oo hadda goobo yar ayay ku sugan yihiin ciidamada ukrain oo aaga warshadaha ah inta badan magaaladaas ama boqolkiiba sagaashan waxaa gacanta ku haya ciidamada wadanka ruushka taas oo ka dhigan maalmo kadib magaalada in gabi ahaanba lala wareegi doono ruushka ayaa istaraatiijiyadiisii dagaalka ee safka ballaaran ahaa badelay waxaana uu bartilmaameysanaya magaalooyinka waaweyn ee isaga muhiimka u ah waxa ugu horeeya ee ruushka uu doonayo waxa ay tahay in uu marka hore goni ugoosad ka siiyo dhulka ay u baahan yihiin isla markaana kasoo saaray ciidamada yukrein sidii horayba uga dhacday krimia daawadaragtidfadlan qeybtooseotq ولا مش كان متكحيق انت نقول كل من دوننا ما تقليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته